waxa ay iska noqotay arrin iska caadi ah in siyaasadda Soomaalida in mooshin laga keeno madaxda dawladda kaasoo inta badan dhaliyo qaraarasho siyaasadeed waxa ay u eegtahay in marka la bartanka looga jiro xiisad siyaasadeed tii ugu darnayd tan iyo markii xilka loo doortay madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo laba sanadood ka hor hadii aynu ku hormarno xagga gudoomiyaha baarlamaanka caadi ahaan madaxda kulubta leh mooshinada si joogto ah ayay warbaahinta uga hadli jireen waxayna cabiri jireen aragtidooda ku wajahan waxa socda balse gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maxamed mursal marnaba ma uusan ka hadlin mooshinka tan iyo intii uu saxeexay dhowr jeer oo ay warbaahintu isku dayday inay kala xiriirto telefoonno kala duwan ayaanay u suurtagelin inaan haleelo maadaama aan telefoonada laga jawaabayn marka keliya ee la arkay gudoomiyaha baarlamaanka waxa ay ahayd markii ay xildhibaanadii mooshinka keenay ay ugu tageen gurigiisa oo ku dhex yaalla xayndaabka fiila Soomaaliya wararkii ugu dambeeyey ee maanta soo baxaya waxa ay sheegayaan in gudoomiyaha baarlamaanku uu ka guuray gurigiisii ku yaallay fiila Uganda ee ku dhex yiilay madaxtooyada waxaana la sheegay inuu degay hotel lagu tiriyo xildhibaanada mucaaradka sida ay warbaahinta u sheegeen xildhibaano ka agdhow gudoomiyaha baarlamaanka ilaa iyo haatan lama oga cidda amnigiisa sugaysa hase yeeshee ciidamada AMISOM ayaa u xil saaran sugista amniga madaxda sarsare ee dowladda waana inay ku ilaalisaa xarumaha dowladeed ee loo asteeyay madaxdaasi dowladda weli wax war ah lagama hayo AMISOM iyo gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiyaha ayaa waxa ay dad badani ka rabeen inuu sharaxo mooshinka uu qabtay gaar ahaan qodobada culculus ee loo cuskaday iyo sharcinimadiisa maadaama uu jiro sharci dhigaya in marka hore ay tahay in garsoorka ay ogolaadaan in eedeymaha madaxweynaha loo soo jeediyo inay wax ka jiraan iyo in kale warqad uu horey u soo saaray gudoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal ayaa waxa uu ku codsaday in la dhowro madaxbannaanida baarlamaanka hase yeeshee waxaa lagu eedeeyay in laftiisa uu faragelin ku hayo laanta fulinta balse aamusnaanta gudoomiyaha ayaa meesha ka saartay fursaddii uu kaga jawaabi lahaa eedeymahaasi keligiis ma ahan cidda aamusan ee sidoo kale madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo ah qofka mooshinka laga keenay ayaa laftiisa aamusan isaga oo ay u egtahay inuu iska wato howlihiisii caadiga ahaa xilli meel kasta oo dalka soomaaliya ka mid a laga hadalhayo isaga iyo weliba mooshinka laga keenay waxaase la fahamsan yahay in madaxweynaha uu kulamo gaargaar ah la yeeshay madaxda qaarkeed tan iyo intii mooshinka la keenay sida ay ila xoogaalahay u sheegeen warbaahinta kulamada ayaa waxaa la sheegay inay ku saabsanaayeen sidii xal looga gaari lahaa arrimaha mooshinka xildhibaan xasan cabdi ismaaciil oo ka mid a kuwa keenay mooshinka ayaa warbaahinta u sheegay in sharciga uu qabo in mar haddii uu xildhibaanku saxeexo mooshinka inaanu ka laaban karin waxaana uu intaasi ku daray in mooshinka ay saxeexeen 92 xildhibaan oo ah guntankii la rabay ee uu sharcigu qabay balse xildhibaan daahir amiin jeeso oo ka mid a kuwa ka soo horjeeda mooshinka ayaa warbaahinta u sheegay in qodobka uu cuskanayo xildhibaan xasan uu sax yahay balse markii koowaadba xildhibaanada qaarkood saxeexooda laga been abuuray sidaasi darteedna qof aan saxeexin mooshinka uusan qodobkaasi qabanaynin xildhibaano badan ayaa waxa ay sheegeen in magacyadooda iyo saxeexooda laga been abuuray waxaana ay sheegeen inay sharciga la tiigsan doonaan ciddii sidaasi samaysay waxaa ka mid ahaa xildhibaanadaasi xildhibaanad ku sugan magaalada Delhi ee waddanka Hindiya taasoo arrimo caafimaad u joogtay waddankaasi waxaana ay muuqaal ay soo duubtay ku sheegtay in laga been abuuray saxeexeeda waraaquu maalintii shalay soo saaray xooghayaha guud ee baarlamaanka cabdixakiin buux ayaa waxa uu ku sheegay in 14 xildhibaan ay soo gudbiyeen cabasho ah in magacooda iyo saxeexooda laga been abuuray sidaasi darteedna uu ku jabay mooshinkii madaxweynaha laga keenay dowladihii hore khilaafku waxa uu aad u saameyn jiray laanta fulinta dhexdooda waxaana inta badan mooshinada laga keeni jiray xukuumadda sababtuna waxay ahayd madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha oo isqabta hadda khilaafku waxa uu ku soo wareegay dhanka baarlamaanka waxaana uu markii labaad khilaaf ka dhex taagan yahay guddoonka baarlamaanka oo ku kala aragti duwan mooshinka madaxweynaha laga keenay ee uu saxeexay gudoomiyaha baarlamaanku waxa ay sidoo kale ku kala aragti duwan yihiin kala duristii guddiga maaliyadda ee baarlamaanka gudoomiye ku-xigeenka koowaad cabdiweli muuday oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu yidhi gudoomiyuhu waxa uu mooshinka saxeexay isaga oo xanaaqsan
haka laabto ayaan leeyahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa warbaahinta u sheegay in xildhibaanada ay gaareen heer aysan salaanta iska qaadin halka markii hore ay saaxiibo ahaayeen. Xitaa waxaa la sheegay in xildhibaano isugu yimi goob aroos oo lagu soo casumay ay salaanta isla garab mareen. Xoghayaha baarlamaanka Cabdixakiin Buux ayaa warqad uu soo saaray ku sheegay in mooshinkii madaxweynaha laga keenay uu jabay kadib markii 14 xildhibaan ay sheegeen in saxiixooda iyo magacyadooda laga been abuuray. Sida uu qabo sharciga, mar haddii uu jabo mooshinka ama uu siyaabo kale u socon waayo, muddo 6 bilood oo qofkaas lagama keeni karo mooshin kale. Balse xildhibaanadii keenay ayaa weli ku adkaysanaya in mooshinku uu sax yahay, waxaana xaalka uga sii daraya guddoomiyaha baarlamaanka oo weli aamusan. Haddii aynu eegno awoodaha xogayaha guud ee baarlamaanka, haddii uu jiro qof fudub dhexaad u ah arrimaha mooshinka madaxweynaha, qofkaasi waa Cabdikariim Buux oo ah xogayaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya. Maalinkii koowaad isaga ayuu ahaa qofkii saxeexay warqadda mooshinka, inkasta oo uu bil furay ama qaws waxa uu ku qoray amarka guddoomiyaha, taasoo loo fasirtay inuu isaga fogeynayo wixii eedeymaa. 48 saacadood kadib, Mr. Buux waxa uu soo saaray waraaq kale oo uu ku sheegayo in 14 xildhibaan ay sheegeen in laga been abuuray magacyadooda iyo weliba saxeexooda, sidaasina uu ku jabay mooshinkii laga keenay madaxweynaha. Balse xildhibaano shalay hadlay ayaa waxa ay sheegeen in xoghayaha uusan awood u lahayn in waraaq uusan guddoomiyuhu la ogeyn uusan soo qori karin, sidaas darteedna uu weli mooshinkii sidiisii yahay. Ma ahan markii koowaad ee Buux magiciisa miiska soo karo. Mooshinkii kan ka horreeyey ee lagu ridayay Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, Mr. Buux shaqadiisa ayaa qiilqiil gashay kadib markii guddoomiye ku-xigeenka Cabdiweli Muuday uu waraaq uu soo saaray ku sheegay inuu xilka ka qaaday xoghayaha. Balse markii dambe Mr. Buux shaqadiisa ayuu halkiisii ka sii watay. Xildhibaanada gudbiyey mooshinka ayaa ku doodaya inay soo dhammaystireen tiradii loo baahnaa, isla markaana ay ka warsugayaan guddoonka golaha shacabka. Haddaba haddii aynu eegno xaaladdan dalka uu marayo, dad badan ayaa isweydiinaya qaabka loo mari karo xilka qaadista madaxweynaha. Haddii aynu eegno xagga dastuurka dalka, qodobka 92 ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya ee aan weli aftida loo qaadin ayaa dhigaya in xilka qaadista madaxweynaha ay soo jeedin karaan xildhibaanada golaha shacabka marka madaxweynaha lagu soo eedeeyo khiyaamo qaran, xadgudub culus oo dastuuriya, ama ku xadgudub xagga sharciyada kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isla qodobka 92 ee dastuurka dalka Soomaaliya firqadiisa 2aad ayaa sidoo kale dhigaya in hindisaha xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay golaha hor keeni karaan ugu yaraan 3 dalool oo 1 dalool oo ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale isla qodobkaasi ayaa dhigaya in maxkamadda dastuuriga ahi ay dhageysato eedeymaha loo soo jeediyay madaxweynaha inay sal leeyihiin, waxaana haddii ay go'aamiso maxkamaddu inay eedeymahaasi sal iyo raad leeyihiin, 3 dalool 2 dalool ee 2 aqal ee baarlamaanka ay xilka ka qaadi karaan madaxweynaha. Haddii madaxweynaha laga qaado si waafaqsan farqadda 1aad ilaa 3aad ee qodobkan, waxaa xilka madaxweyne la wareegaya guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddii aynu eegno jiritaanka maxkamadda dastuuriga ah ee dalka Soomaaliya oo aysan iminka ka jirin maxkamadda dastuuriga, ayaa haddaba waxa uu ismarin waa ka taagan yahay halka loo laabanayo iyo maxkamaddii dhagaysan lahayd eedeymaha loo soo jeediyay madaxweynaha. Waxaana dadka qaarkood ay qabaan aragti ah in mar haddii aanay jirin maxkamaddii dastuuriga ahayd ee loo laaban lahaa in loo laabto maxkamadda sare si ay u dhageysato eedeymaha loo soo jeediyay madaxweynaha, halka dadka qaarkoodna ay aaminsan yihiin in golaha shacabka uu go'aan ka gaaro arrinta. Maxkamadda dastuuriga ah oo aan ka jirin dalka Soomaaliya iyo dhinacyada siyaasadeed oo aad u kala fogaaday ayaa dadka qaarkood waxa ay qabaan inay sii hurinayso xiisadda siyaasadeed ee haatan ka taagan waddanka Soomaaliya. Mooshinkan oo aan la ogeyn halka uu ku dambayn doono ayaa waxaa ilaa iyo hadda aan ka hadlin madaxtooyada dalka Soomaaliya. Siciid Axmed Timreyse, wararka telefishinka caalamiga ah Star.